taliska ciidanka booliska gobolka banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin watay gaari kuwa raaxada ah oo ciidamada ammaanku ay kasoo qabteen degmada hodan gaar ahaan waaxda oktoober agagaarka cisbitalka rajib dayib erdoqan esdigfer war kasoo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka gurmad ku tageen halkaasi kadib markii dad shacab ah oo ku sugnaa degmada ay kusoo wargeliyeen gaari baarkin ku jira si si oo ilmo yar kor looga xiray markii ay ciidamada halkaasi gaarheen waxa uu talisku sheegay in ciidamada ay halkaasi ku arkeen ilmo yar oo meyd ah oo ku dhex jira gaariga dhinaca kale wararka ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska xabsiga ay u taxaabeen eedeysanaha watay gaariga waxaana loo gudbiyey c a d da si dhacdadaasi baaris loogu sameeyo kadibna loo marsiiyo cadaaladda dhanka kale ciidanka saldhigga booliiska deegaanka gubadley ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu dil horey u geystay kaasi oo maalmahanba ay ku daba joogeen ciidamada ammaanka maamulka gobolka banaadir ciidanka booliiska soomaaliyeed oo baadigoobayay eedeysanaha ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan waxa ayna horgeyn doonaan sharciga sida ay sheegeen ciidankaasi ciidamada nabadgelyada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka banaadir ayaa maalmahanba waday howlgalo kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga caasimada waxaana howlgaladii ugu dambeeyay ay kusoo qabteen rag ku eedeysan faldambiyeedyo kala duwan oo ka dhacay degmooyinka gobolka banaadir shamis cabdi geedi waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskrayb dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya